odayaasha dhaqanka muqdisho ayaa maanta galinkii dambe muqdisho ku qabtay munaasabad lagu taageerayay go'aankii maamulada hirshabeelle iyo galmudug oo ay ku sheegeen in aysan marnaba taageersanayn muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda soomaaliya kulankan ayaa odayaasha dhaqanka magaalada muqdisho waxa ay garab istaag ugu muujiyeen maamulada galmudug hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya oo ay ugu baaqeen in uu dardargeliyo sidii doorasho dalka ay uga dhici lahayd ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha hooye nabadoon xasan maxamed xaad iyo afhayeenka odayaasha dhaqanka cabdinuur axmed diiriye cali madaxda kaleeto go-aanay qaadatay wanaagsan oo sharaf leh waana midkii aan soo dhoweynayno annaga marka waxaa laga rabaa dowrkeennu inuu cad yahay dowrkeennu waa islaax bayna naas waa nabad inaan ku baaqno waa dowladnimo loo maraayo geeddi socodka saxdaa ee doorashada taga waa in lagu laabto doorashadii wada ogol ah soomaaliyeed lagu kalsoonaan karo dowlad la aamini kara ay ka dhalato oo dalka hoggaamisa biidnillaahi kariim warkii lagu farxay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle iyo bare ministerka maxamed xuseen rooble ay qaateen go-aankaas wuxuu ahaa go-aan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto ka farxiyey dhiilladii iyo colaadii iyo dhufeysyadii magaaladan muqdisho ka jirtana biyo ku shubay waxaan rabaa sida odayaashu usoo dhoweeyeen inaan mar labaad usoo dhoweeyo taageernana go-aankaas sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii kasoo qayb galay waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo mahad celiyo labada madaxweyne ee hirshabeelle iyo galmudug cali guudlaawe iyo axmed qoorqoor ra-iisul wasaaraha dalka mudane xuseen maxamed rooble walaalayaal go-aan geesinimo leh oy ku faraxday ummadda soomaaliyeed ayaad qaadateen waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa warkii quruxdu badnaa ka soo yeeray labada maamul goboleed madaxweyne guudlaawe iyo madaxweyne qoorqoor ra-iisul wasaaraha uu ku raacay ee ahaa in dagaalkana la joojiyo wixii dagaalka keenayna dib looga laabto madasha dhallinyarada badbaado qaran waxaan si aad iyo aad u weyn u soo dhoweynaynaa go-aankii masiiriga ahaa ee taariikhda galay ay soo saareen odayaasha dhaqanka muqdisho ayaa ugu dambeyn warmurtiyeed ka soo saaray kulankooda arya xalaal ah goluhu isagoo ku hadlaya codka shacabka soomaaliyeed ee uu matalo waxaan uga digaynaa guddoonka baarlamaanka ee uu hormuudka ka yahay guddoomiyihii hore maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen iyo 54 xildhibaan ee aan magacyadooda hayno iyo meelaha ay ka degan yihiin magaalada muqdisho in haddii ay sameeyaan wax lidi ku ah nabadda iyo sharafka dowladnimada ummadda soomaaliyeed in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan waxaana cod dheer ku leenahay oo aan gambasho lahayn ugu sheegaynaa inay guryahooda ka dareemi doonaan haddii ay mar kale ku kacaan wax curyaaminaya geddisocodka doorashooyinka dalka goluhu wuxuu baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday ugu baaqayaa inay guryahooda iyo deegaamadii ay ka kala yimaadeen ku laabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan sucaad cabdicasiis daahir telefishinka somali cable magaalada muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akoonka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel
abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier.